الحين aad iyo aad baan idin salaamayaa aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa sida wanaagsan ee u soo banbaxdeen waana waxaan idinka mahadcelinayaa walaalayaal sida isu soo xilqaateen ee uga soo jawaabteen baaqa iyagii ahaa maalinta ololaha aynu leenahay inaa u soo baxdaan waxaan leeyahay waxaan doonayaa inaan idinka cudurdaaro dadka faraha badan ee aan la soo qaadin ee goobihii aynu kula ballannay aan laga soo qaadin aynaanu ka raalli gelinno walaalayaal ilaahay baa ina badiyey way suurtogeli weyday inaanu calamaydu ku filan iyo maxaan kulahay astaamihii xusbiga iyo basaskii iyo wixii loo baanaayo dhan inaanu idinka gaadhsii weyno aad iyo aad baanu idinka cudurdaaraynaa aad khaali naga ahaada ku jeer raalli naga ahaada walaalayaalo waadna sharafteen waadna karaamayseen aad iyo aad baanu idinka mahadcelinaynaa xusbiga kulmiye sidii lagu yaqaanay ayaa yeesheen taa waxaan ku darayaa walaalayaal nabadgelyada anshaxa ha la ilaaliyo waxaa lagu yaqaanaa dadka kulmiye dad nabadgelyada haddii labada iyo anshaxa iyo asluubta ilaaliya ayaa lagu yaqaanay dadka baabuurada saaran ee qaarka sare kala soo jeeda ee eryaya magaalada xawaaraha faaskaa ku soconaya kulmiye waxaan leeyahay walaalayaalow caadada ha la bedelo ha la bedelo caadada waxaan ku soo dadkaa faraha badan waxaan ku soo gabagabaynayaa berito qof waxaa la gaadhay wakhtigii qof walba xusbigu ahaa uu ku daysanayay berito loo camiri maayo waddani waddani baa leh loo ha u camirina berito waddani waynu ka fadhiisanaynaa sidaasaynu iska ognay sallallahu barik waana aad iyo aad baan idin salaamaya.